السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أكبر في سلامي كل اسكم في فيعن يعني تيك توك أي واحد اسكم في فيعن أرتا إلى ما هاد سكر مرك كوات عفوا ما نسي وروح بدنو بريسي مدل بعض واحد ربعنا كهلا دت حاسدينا وحاسدينا وحاسدينا او ان يعني اسليه ان ير او يشق محو اها دمق شو ولا النماء وي كجرتا ان اسلهين يا هرت هرت ادويده قد لاعي الى هي الكعب صد ود كلا وحا سميسان يعني اف باقين عملنا لو ما هدلو اف باقين هدلو هذا شو ورر ان اخرها دا كاد ميس لي باهي وحد سميسا وحد كو هدليسو مر ولبا انات كفيستو يقرب بدنيين هو يدي معان سهر حسن أبوكر الدويدة نوجع لها الدويدة نوجع لها إلهي يديستو فرحة ذا أنا أدونك وجع لها حماها أدو الدين فول حما ذا أدو الدين قعد غدا أدو الدين إلهي إذا كداري إسكناف إذا ما هواراي هذا القلطان إذا ما لهاي إسكناف إلهي إذا سوى هذه يو وحايد الله وقلي سيدي دبرنان dadka markay family yihiin inaad ka hadashaan midin qurux badan family markay yihiin ba arrimihiina idinka idin quseeyo arrimo kale oo ii sheeg waxay iska qosol qosola waxyaaba in laga hadlaayo qurux badan arrinku markuu family yahay inaad ka hadashaan midin qurux badan please and please family wiilina ka hadlina familkaygana ii nabadgeliya ilaahay daa taqaanaan wax walba oo dhaco adduunka waxyaaba laga hadlaan jiray familka ka hadalkiisa iska dhaafo war hooyada ii daayay war hooyada ii daayay ilaahay taa taqaana war hooyada macaan ii daayay war ii daayay ibaan ka lahayd ka qaaday war hawad wadina war hawad wadina hadalkeeda war nabadgelya saddex maalmood oo ahaa waxaad ii sheeg muxuu ahaa aad kaad hadlaysaan alla idinku dhaariyo hooyo afaareheeda iyo waxeeda ka baxa halaay ilaahay idinku riday wallaahi billahi talaa naftaar xanaaqa kuu naga siinaa ka war horta waa ka soo darteen dadow marka ugu horeyso hooyo sahar hooyadeena waaye ilmaheeda nahay qof maanta waxyaabaha qaar naga mudan amba naga istaashana ma aha ma fahmaysaan famil dhexdooda waxaa la yidhi laba dhagax ninki galad dhexdooda aa ku dhumaya annaga familaa nahay afaareena ka dhexbaxa sheekada sidaa u malaynaysiin ma aha meel xun idinla tegay hadalyo idinka tegin ma fahmaysaan familaanaayo isaar waa hooyadeen xushmad iyo karaame naga mudan tahay qof caay naga geydana ma ahan waalidkeena waaye cabdifitax nin 20 jiroo garaad leh waaye nin maanta waxyaabaha qaar qof ogolaanaysa ma jirto walaalyaalo annaga idinkaaba dacwo idinka nahee hooyo isaaro qof waalida oo weyn waaye hala nabadgeliyo faraha nooga qaada oo anagana nabadgeliyo anakana nabadgeliyo familka famil dhexdooda waa lagu dhumaa dad familaa nahay wixii famila afaarahooda ka baxa allah idinku dhaariya weliba ilaahayna idinku dhaarinaa famil afaarahooda ka baxa ilaahay idinku dhaari waan dareensanahay waxaad raadinaysiin waa dhiiqooyin aad raadinaysiin ha ka yaabin laakiin dadkan waa kasoo dareen ha ka yaabin yaa public aa wax walba laga dhiganaa waxaa la rabaa qof walba noloshiisa dhabta ah waxay tahay in public la keeno waa idinka hadlawdatan annaga familaa nahay ehelaa nahay qaraabaa leeyahay yaa warbixiina kale iska gurgurta dadkan famil waaye xididaa nahay si kaste annagan waxaa waaye wax dhexdeena soo geli kara oo ilaahay abuurtay ma jirto cid ay dhexdeena deeqda ma leh yuu hadalkaa tegin yuu hadal idinka tegina idin leeyahay aniga waana mahadsantihiin